magaalada Buurimee ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa looga ciiday si habsami leh, taasi oo masaajidda subaxnimadii hore ee saaka ay bulshadu ku kaceen akhrinta takbiirta salaadda ciida. waxaana halkaasi barxadaha kala duwan ee magaalada iyo masaajidda lagu tukaday salaadda ciidul fitriga. intaasi kadib bulshada ku nool gudahaanba magaalada Buurimee ayaa waxa ay ku ciideen maanta si nabad ah, taasi oo isugu soo baxeen suuqyada waaweyn, hoteelada iyo meelo kala duwan, waxayna halkaasi salaan la wadaageen ehelkooga iyo asxaabtooda iyo qaraabada, iyaga oo fariimahaasi dirayana waxay yidhaahdeen: Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa ciidifudigiiban joognaa, waa maalin shucuurta Islaamka meel kasta ee adduunyada kaga nool yihiin ay aad iyo aad u faraxsan yihiin weyn. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa intii uu Ilaahay soo gaarsiiyey soonka iyo salaada iyo cibaadada, intii Ilaahay ka aqbalay inuu inaga dhigo hogaajin waddanka. Waxaa loogii soo faray mugtahay fariin ah inaad saxaad ku wada ciiddo, yaa loogii soo faray, waad laga aqbalaysay. Alxamdulilah, maanta min koona ilaa koona, min sayda ilaa dilaa, waxa weeye gobolku nabad ku nool yahay. Ilaahayna ha inoogu wado dadaalkeedana yeelanno. Waa maalin farxad leh, ahlaysa wada saamixo meel kastoo la joogo. Waa maalin jaarku isbooqanayo, dadku wada faraxsan yihiin, dadka Islaamku meel kastoo ay joogaan ay faraxsan yihiin, waayo waxay maanta guteen waajibaadkii saarnaa ayay guteen. 30 maalmood bay soo soomanayeen, waa la wada faraxsan yahay. Inta goob cibaado ku kulantayna waa kasii khayr badan tahay. Ilaahay ha inaga aqbalo cibaadadii. Maanta waa maalin farxadeed weeyaan, waa maalin ay muslimiintu oo farxayaan. Maanta xagga waxa lagu faa'iideysanayaa inaan dhammaan muslimiintu meel kastoo joogaan aan tahaniyada ciidda aan u daro barakeysan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, waxaa si gaar ah ugu diraya bahda waxbarashada ee gobolka Awdal, oo aan leeyahay farxad ku ciida. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Bishii Ramadaan way inoo dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan ummadda Soomaalilan, ummadda muslimiinta meelkay isu joogaanba, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ka aqbalay, naartana ka xoreeyey. Munaasabada ciidul fidri oo maanta inoo kowaa, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadcelinaynaa ama uga mahadnaqaynaa 30 ciishe noo kaamilay amba inoo dhammeeyey Ramadaantii aynu soo soomanayn. Waxaan leenahay taqabbal llahu mina wa minkum saalixal acmaal, Ilaahay inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed qiyaamu leylkii iyo qur'aan akhriskii aynu muddadaas soo wadnay. Dhammaan waxaan hambaryada ciidul fidriga u dirayaa ummadda Islaamka, shacabweynaha Soomaaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, golihiisa wasiirada, labada golo baarlamaan, guddoomiyaha maxkamadda sare, dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacab weynaha Jamhuuriyadda Soomaalilandba waxaan ugu hambalyeynayaa curashada ciidul fidriga. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Shukriya Cabdi Cabdillaahi, Horyaal TV, Buurimee.